جيف باسوس waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka dunida ugu taajirsan waana mid ka mid ah hoggaamiyeyaasha shirkadaha guulaha gaaray waxa uuna hoggaamiye ka yahay sidoo kalena uu yahay milkiilaha iska leh shirkadda Amazon ma ahan burmuunin in la dhaho shirkadaasi tiknoolajiyada ma guuleysan lahayn haddii uusan dadaalka intaan la eeg uu ku bixin lahayn Jeff Bezos in shirkadan oo ahayd baqaaro loo beddelo mid wax waliba iibisa waxay u baahan tahay maskax ballaaran iyo sidoo kale qorsheyn la xiriirta in khatarta loo bareero iyo halabuur culus Jeff Bezos higsigiisa kuma koobnayn oo kali ah halabuurka ganacsiga ee waxa ay ahayd mid ku saabsan waxyaabihii uu danaynayay balse su'aashu waxa ay tahay sidee hoggaamiyahan Bezos uu ku gaaray horumarka intaan la eeg kuna gaarsiiyay shirkadiisa waxa muuqaalkan aynu ku eegaynaa 10 qodob oo ay muhiim tahay haddii aad samayso in shirkadaada ama ganacsigaagu uu horumar gaaro sida Jeff Bezos ugu horreyn ogow in dhibaato waliba ay xal leedahay marka la fikiro hal abuurna lala yimaado Bezos markii uu yaraa waxa uu aaminsanaa aragtida la xiriirta awoodda hal abuurka waxa uu xilliyada xagaaga ah waqti la soo qaadan jiray awoogii oo ku nool tuulo yar oo ku taala gobolka Texas ee dalka Mareykanka waxa uuna xilliga hagaajin jiray wax waliba oo farsameyn iyo hal abuur u baahan ee yaalla guriga awoogii awoogii ayaa mar waxaa lacag badan looga qaatay hal abuurka arrimaha casriga ah kadib markii uu shil gaari u galay uuna ku waayay mid ka mid ah farihiisa waxaana qallin looga sameeyey gacan ka mid ah gacmihiisa isaga oo xilligaasi loo geliyey suul macmal ah waana sheekadan midda maanta Bezos ku hoggaamisay inuu noqdo mid mar waliba la yimaado hal abuur cusub labo mar waliba aad joogto goobtaada ganacsiga ogow macaamilkaagu inuu yahay kan mar walba saxan Tom Albeg ayaa ku tilmaamay agaasimaha shirkadda Amazon ee Bezos mid u dhashay la macaamilida ama la dhaqmidda macaamiisha shirkadiisa wax ka iibsata iyo sidoo kale kuwa doonaya in ay shirkadiisa heshiisyo ay la gaaraan waxa uu sidoo kale sheegay in Bezos intii uu shirkadda joogay uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida aadka ah ula macaamila macaamiisha soo booqata shirkadiisa mar waliba oo aad qancisa macaamilkaada waxa kordhaya faa'iidada iyo sidoo kale horumarka ganacsigaaga waxaana macaamiishu ay yihiin kuwa hormuudka u ah shirkadaha horumarkooda shirkad waliba shirkadda ay la dhaqanka macaamiisha ay kaga wanaagsan tahay waa ay ka hormaro badan tahay waxayna samaysaa faa'iido ka badan faa'iidooyinka ay soo xarayso sanad waliba saddex mar waliba oo aad shirkadaada horumar la doonayso fahan ujeedka ah in aad u baahan tahay isbalaarin suniinta kubda oo ah macallin dhaqaalaha ka dhigta jaamacadda Harvard ayaa hal abuurka Amazon ku tilmaamtay wax soo saarka cusub iyo adeega oo qeexan taasoo ay sheegtay in shirkaddu ay tahay shirkad sanad waliba isbedesha ballaarisana adeegyada ay bixiso shirkaddan ayay xusid mudan tahay in ugu horreyn lagu bilaabay baqaar yar oo lagu iibiyo agabyo yar balse haatan waxay Amazon ay ka shaqaysaa dal waliba oo caalamka ku yaalla iyadoo xarumo iyo sidoo kale goobo ganacsi ku leh waxaana shirkadan habka online-ka u iibisa adeegyada kala duwan ee caalamka laga heli karo qofka haddii uu dalbado ay ugu geysaa goob waliba uu ku sugan yahay afar mar waliba aad doonayso in ganacsigaagu uu horumar gaaro ogow in maalinba maalinta ka dambayso ay tahay maalinta kugu horreysa ee ganacsigaaga aad bilaabayso warbixin kasta oo sanadla ah oo ay soo saarta shirkadda Amazon waxaa lagu soo daraa nuqul ka mid ah warqaddii ugu horreysay ee dadkii shirkadda taamiga ku lahaa waxaa qodobooyinka lagu daraa muhiimadda ay leedahay in laga fakaro in maalintaasi ay tahay maalinta ugu horreysa ee shirkadda waxaana sidaasi ay shirkaddu ay ku noqotaa mid maalinba maalinta ka dambayso horumarka iyo sidoo kale isballaarinteedu ay kororto mar waliba waad u fikirto in maanta ay tahay maalinta kugu horreyso ee ganacsigaaga waxaad yeelan doontaa dhiiranaan iyo sidoo kale in aad si firfircoon aad u qabato shaqooyinka maalintaasi ku yaalla adiga oo ku dabaqaya horumarkaaga iyo sidoo kale qorshaha kuu degsan in maanta ay tahay maalinta kugu horreysa ee ganacsigaaga in loo fikiro waxay shirkadda Amazon ay ka dhigtay in ay ka mid noqoto shirkadaha dunida ugu waaweyn looguna ixtiraamka badan yahay waata maanta ay muhiimadda ay leedahay shan haddii aad doonayso in ganacsigaaga uu horumar gaaro ka awood badi inta aad awoodo markii ay sida xawliga ah ku bilowdeen bogagga internetka sanadii 2000 oo amnigoodu uu halis ku jiray Bezos waxa uu bareeray halista wuxuuna Amazon u furay dad kale oo dibadda ah oo maalgashan kara waxay ahayd tallaabo lama filaan ah oo ay dad badani ay ka faa'iideen meelaha uusan guulaha waaweyn ka gaarin waxaa ka mid ah inuu galay ganacsiga mobeelada si kastaba sida Bezos uu aaminsan yahay in halista loo bareero marka la joogo ganacsiga
waxa ay ka saaciday in maanta uu noqdo mid ku faa'iiday horumarada iyo sidoo kale qatarihii uu u bareeray xilliyadii adkaa. U bareeridda iyo ka awood badnaashaha caqabad waliba uu ku soo wajahda ayaana horumarku gaarsiin karta. Waxayna kaa saacidi karaan dhammaan kuwan in aad ka mid noqoto shakhsiyaadka iyo shirkadaha loogu jecel yahay. Lix, ha ka cabsan guuldarada. Guuldaradu waa waddada koowaad ee guusha. Mashaariicda aysan ka muuqan natiijo wanaagsan ma ahan oo keliya mid qeexaya sida uu Bezos ugu bareerayo khatarta, balse waa mid muujinaysa go'aanka uu sidoo kale ka qaato. Mar waliba oo ganacsigaaga ay soo fool saarto guuldarro, ha isku dayin in aad niyad jabto, balse taa cagsigeeda samay dadaal lixaad leh, cashirna ka baro dhammaan guuldarrooyinkii horey kuu soo wajahay. Todoba, haddii aad ku guda jirto suuqa ganacsiga, ha ka qoomameyn wax aad mar isku dayday. In guuldarrada aanan ka cabsan waxaa barbar socota in guuldarrada aanan laga qoomameyn. Bezos ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan arrintan mar uu dood la galay Matt Stonier oo ah madaxa shirkadda waxdaabacda ee Axel. Markaad ka fikirto waxyaabaha aad ka qoomameyn doonto marka aad gaarto da'da 80 jirka, waa waxyaabaha aanan weli samaynin. Waxaa dhif iyo naadir ah in aan ka shalayno wax aanan samayn laakiin sidii la rabay u shaqayn waayay ama u fashilmay. Sideed, inta aad joogto ganacsigaaga, muuji fikirkaaga. Nin wax ka qoray Bezos, kaasi oo lagu magacaabo Brand Stone, waxa uu rumaysan yahay in madaxa shirkadda Amazon uusan dimuqraadiyadda aaminsanayn marka ay timaado in go'aanka ugu dambeeya la qaato xilliyada la fadhiyo shirka guddiga fulinta ee shirkadda. Haddana wuxuu Bezos sidoo kale aaminsan yahay in ay wanaagsan tahay in la yeesho dood daacadnimo ku dhisan. Waxay sidoo kale qaar ka mid ah madaxda shirkadda Amazon ay rumaysan yihiin in arrintani ay ka dhigan tahay in Bezos uu ahaa shaqsiga dhammaan iska leh fikradaha iyo horumarada maalinba maalinta ka dambeyso ay samayso shirkadda Amazon. Sagaal, isku day inaad qayb ka noqoto tartanka suuqa. Bezos waxa uu tartan adag kula jiray shirkado, waxa uuna sidoo kaleeto oo shirkadahaasi kula tartam, waxaana sidoo kale shirkadahaasi ay ahaayeen kuwa bixiya adeegyada uu isagu bixiyo. Waxay u muuqatay in markii shirkadda Apple ay samaysay barnaamijka Siri, in shirkadda Google-na ay noqon karto mid leh cod wax walba qeexaya. Waxa uu yiri shirkadda Amazon wax micno ah ma aysan u lahayn oo hormuud uma ahayn dhanka tiknoolajiyadda, balse Jeff Bezos waxa uu ahaa agaasimaha mashruuca Alexa, waxayna shaqo abuur u noqotay in ka badan 10,000 oo qof, sababtoo ah ma uusan doonayn in uu quusto oo ay xilligaasi ay guushu ay raacdo shirkadaha kale ee tartanka uu kula jiro. Waxa uuna muujiyey hogaamiyaha in uu doonayo in uu sii wado tartanka. Mar waliba oo aad xoojiso tartanka aad kula jirto, shakhsiyaadka iyo shirkadaha bixiya adeegyada aad adigu bulshada siiso waxay kaa saacidaysaa in aad noqoto qof dhiiran. 10, inta aad joogto shaqada, ka fikir mustaqbalka fog. In la qorsheeyo ilaa iyo waxyaabaha suuragalka ah ee mustaqbalka fog ayaa udub dhexaad u ah guusha shirkadda Amazon. Waxa ayna shirkaddan muddo dheer ay ku fikiraysay sidii mustaqbalka fog ay u samayn lahayd dadaalo lixaad leh. Ugu dambeyn, dhammaan qodobyadan aynu soo sheegnay oo aad ka taxadartaa oo aadna samayso waxay kaa saacidayaan in horumar ballaaran ay gaarto shirkaddaada.